journée aniga e mursal e famu buriya khok fadiga ko journée wa ha yare ni gem aniga e mursal fahma no sodri telefon marke no sodri telefon kulay we na ngi wada allah e dal allah marke dal e ani wa nah mursal mo na ge ko stajini ma ha ko dai ma dhe ka fsaati ma no hirin ma no furin we amstay ugu yaraan laba daqiiqo way aamusnay way istaagtay way fadhiisatay way istaagtay way fadhiisatay walaankii usoo baxda marka iyadoo ordayso bis markaas aamusan waxaan dhahay miyuu adigaa xoog lahay ka doobax gabadhaan iyo sanjac inay qabo musra u diray cabaaray banaan kuwada maqnaayeen oo qaybta oo guriga banaankiisa iyo cabaar kuwada maqnaayeen kadib musra iyo waayo babajay oo kaalay uu dhahay marka aan waxba kama dhiganin way ugu celiyay wariya babajay kaalay uu dhahay geemkan dhigay waa soo istaagay banaanka u soo baxay waxaan arkay fahmo oo uniiso aada uu uniisay waaba hadal fahmo maxaa kugu dhacay yaa dhintay dhibaato maa loo soo sheegay hooyo ma wax gaareen maxaa kugu dhacay mursala wuxuu yidhi iyada bal ku sheegaysay ka dhigayso markaasay ii sheegtay arrinta meesha taalo arrinta hadda ma dhicin mar hore ayay dhacday waa dareemi kartiin gabar markay marxalada noocan oo kale ay la kulanto inta la soo waco la yidhaahdo kaalay adigoo raali ah ee imaaw wax ila sameeyay kadiba muuqaalkan kaa daleedaa ay diido waxaa meesha ka cad markii wax lagu sameynayo inay saraar ka ahayn ma jirto gabar jecel in nin wax uu ku sameeyo haba ku sameeyay haddii ay dhacdo haddana iyadoo xaaladdaas ku jirto in muuqaal doona soo kor istaaga ka duwo iyadana ay aamusan tahay qofka aan damiirka leedahay xataa ma ogolanayo kan damiir kale iskaba daado iyo gabar sharafteeda iyo wadada meesha ugu muhiimsaneyd in banaanka la soo dhigo qof baa khayaanay gabadha wiilkaas wuu khayaanay biyo wax ugu daray way jiirtay gabadha qofkii aqli leh aqliga u saaxiibka ah muuqaalka si fiican ha u fiiriy inta aragta wayba aragtay gabadha waa ay jiirtaa raalika ma ahan way hurdaysay qofka hurdaayo ayuu galmo u geystay weliba tan oo kale waxaa la dhahaa xoogitaan qasab ah gabadhaa leemaysan ka ahayn wuu ku xadgudbay bas markii arrinta ii sheegtay aniga waxaan ahay ninkaasa aadan hamidaan dhahay ilaahay ka cabsannahay waxaana markii uu sameynaa raali maa ka ahayd ilaaha markhaati ka ah garbahayga malaa'igaa saaran dambigayga waa dhihi qoraa bili haddii aan dhahay qabriga keliya dhihi gelinaa eray kale ma dhihin waxaan dhahay raali ma ka ahayd markii waxaan kugu sameynaayay way ii dhaaratay waxay tiri wallaahi oo billaahi oo tallaahi aniga miirkayga ma uun joogin subaxii xataa caadiyan iska ahaayay tiri markaasuu isaga muuqaalkan qayb ka mid ah ii soo diray oo uu yidhi fideogana ka ahaayaa haddii aad isku kay waasho ogow waan ku ceebeynaa gabar markii saas la dhaho way cabsanay maxaa yeele hooyadood aniga waa aqaanaa waa qofka saakiin ah inta isoo wacaytir gabadheeda ii ilaali ay dhihaysa an hooyadood gabadheeda soo aado hooyadaasoo gabadheeda ceebtida banaanka lakeen xaaladeeda see noqonaysaa waxaaba laga yaaba hadda waqti xadalka inay halis ku jirto hooyada bas ii imaa markuu dhahay waxay tiri ukeeda wax ugu soo celinaa telefoonka meelay iska fadhiistay iska uysi mursale soo aa saasaa igu dhacday maxaan sameeyaa waa tashanay anaa tala sii waxaan dhahay ninka saan ku yeelaayo haddiiba adiga aada raali ka ahayn farxaan qaralan kuwa caqaliyaha la hadal arrintan u sheeg hadiya farxaan qaralaa la wacay waa u sheega arrinta wuxuu yidhi ninka ii soo dira lambarkiisa meeshuu jooga aniga ugu tagaayo xeraayo kulley waxaan u malaynayaa keligiis ma uusan haynin dad badan buu muuqaalkan u diray waa ciidanna waaye ninka sida iigu sheegtay ninka waa ciidan guutuu ka tirsan yahay guutuduu ka tirsan yahay magacooda ma haayo laakiin guutuu ka tirsan yahay weliba si ay diidahay ninkaas lagu bilamiyey ciidan si ay diiday hadda aniga ma raacin waa ka haray waxaa loo sheegay ninkii in loo xiray muuqaalkan meesha uu ku dhamaado mobeelka laga daleeday ilaa meelo kale u sii dirsaday ninkan markiiba uu ka gaashaantay wuxuu isyidhahay kuwaan lagaa bixiyo kuwa kale sabri aad hub ugu dhigato gabadha wuxuu weydiiyey lacag rakaatuu geliyey weli muuqaalka inuu magaalada ku jiro way ogaatay way cabsanaysay annaga intaas waxaan u sameynaynay oo ninka loo xiraayay in gabadhan ceebtada isan banaanka usoo bixin qof aan damiir lahayn damqasho lahayn aana qiimaha dumarka ka siinin waxa ay yihiinaan fahamsaneen in uu dhali doono in uu guursanayo in ay dhaleen in ay la dhalatana aanan ogeyn ayaa sameeyey qofka waxaan sameeyey xanayaraga kuma jiro dumarka wa usagaaba ka liito
محب الكفة إيدي مانتا وحي وسمي فير وحي وسمي إله كلي أجيري وسكت أفكري أنت أنا مقاتة أيو سمستي قف قصفو أركي وحو كبكتي مقاتي If you really روح أنا قاسمي ما أنت مقيم وما بعنا ومقاتي كذي دوري دفضر أكو حنفع أصنايا حدي نكاس كعنت لغودي وابا لغودي إن دلتو غش لغوكم حدي أنك عنت لغودي إنك الصومالي بحن فرايا فهم ما أنت وحي إنك أغبع أنت أغرب دولة الصومالية دي الصومالي وراني أغرب وغبع أنت هل أغرب يستاهو خلص بيكو جرت أغرب داس هل أغرب يستاهو أنا ما قاتي وحن كأها إن ركاتي ناي وحن ما قاتي كأها إن قبدا سقا ودن لو بحب كتبي وحن ما قاتي كأها مقال إسرالي كأن إن لغا دور بي أبتي دي كو إيسي فهمو جلبيه دي كو إيسي haddii raalka tahay ma ooyleen aniga su'aasha aan weydiiyey waxa ay maraale baad ka ahayd ma sama ka ahayn waxa ay igu jawaabtay maya sudo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala dhammaan asxaabta aan salaam waxaan u maamulaa ree umra gidiyaan oo isfaham yani waa faham waa dareen ka toona waa faham ka xanuunkan oo maanta gabadhan soo gaari musuuriya kulligeen waa damqani waxaan xanuunkan kulligeen soo gaari kirigaan waa ahayn ودري بكرتين إن السياسة حتى ويعود إلى الله صوتوا صمر ذي حتر هذا قرنا كبيس مدامه فهموا دور مساكينا وهم مرنا ما في مرس بحد قوت كنا يا عم نبغى أنصنينا ونقطع لنا هاي إن نفهم قرب سينا ونيرنا قرب تاعنا أنا لو حنا طاي مهين ونشر أنا جي مهين نطاي أنا جي أديك أصل شقينا مقارب بدل صفضوا بني بدك كقصو سينسي بدك المدالين يسي ولا كسر لهم حد سنين يسي إن لغو وفرحه مجتمع أبتدر واحد كان لديه سمعة أدية دوين وحاسر وحبه قومة بدونه وحاسر بحي دون قيسي أدية ديار وقاها بقول كالا وها إيمان دونه قف بقرة سيد السلطان مضيه كل ذي قو قوسه حتى كو حشاك العدى أنك بشاكينا وها جري كولج بين التان قبل بطن قبل كم يدها كولج قصد إلا تماني إيه وقصو بحد قولي إيه وولي وقررتي أجد كل وحوي كدب قبدي اسمتها لدي والد داوي كولج يقصو نقطي waxaa aan ku qaatay cashar kale la siiyo to qofal boqolad ka joogo wuxuu dhigay gabadha waa la xigo sanar iyo kanal iyo kanal iyo sidii loo dhigay jir loo dhigay loo dhigay gabadhi way saaxay wax maatay bas bo aan kale waxa uu ahaa wax barashada inay san ugu harin jirkeeda wax soo gaaray inay wax barato ee meelsa soo saarto maalin maalmaha ka mid ah nin tajir ah oo wuxuu imaaday kuleejka waxa uu kasoo doontay gabar uu guursado gabdhiidana waa soo safay ninkii intuu gabdhihii kale raranayay aa xamud ha ku soo gaatay gabar la xoogay inay kuleejkan joogto بل فير إلهي وقادر وغفور رحيم وشديد العقاب قف وحوى بأب ونوب إلهي وكليا أنا كجرب نيكي إلهي كبر قلبي روح وأبوري محبة وحير قبل أسمي حوري أم أبا أنا ماتي إلى أن كل سبب قبله دم وإستوى ذو ومدو بإستيسي علي حد كتابتين ما شرف على ذلك ما أقضيك عليك وكبحسنا إذا حتى نيدي لمصر وقلين قوتنا مصر وإستارين ولوسا فصل بجرت وحير قبل أسمي هو gabadha san rabaa inaan guursado gabadhii loo soo xalso dhii mistaysi waa maya ilaahay wuu awoodaa in xumaanta kugu dhacday wanaagu kugu bedelo adigana waxaan ka codsanayaa in aadan la saaxiibin saaxiib aan qiimaha ka siinin waxaan ka codsanayaa in aadan soo dhaafin guriga hooyada meel kaga wanaagsan ma jirto waad aragtay saaxiib dhibaatada uu leeyahay waad aragtay qof ku dhow dhibaatada ay leedahay aniga waan ogahay qof boqorad inaad tahay qalbigan ugu furiya soomaali weyn oo dhan qof baahan inaad qadam qanaysa aniga waan ogahay waxaan ka codsanayaa abaayo inaad niyigaada dejiso la baraka oo shukri ay dhigto ilaahay subxaana watacaala gacmaha u qorso asagaa awooda wax walbo ceebtana ilaahay ha asturaan dhihi lahaa soomaali weyn fahmo u kaca garab siiya ninka dulmiga ka kale hal soo qabto aan tusno qiimaha dumarka ay leeyihiin aan tusno xadgudubka uu sameeyey ciqaabta ay leedahay aan tusno inuusan ku dhiiranay mar dambo gabar soomaaliyeed inuu sidaan u galo haddii aan muuqaal ku dhirtay aan ku dheeraaday igara noqdo laakiin aniga markhaatiyan ka ahay inaysan fahmo ahayn mana noqon karto mana noqon doonto fahmo I'm sorry kunjari wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh